ummadda Soomaaliland oo dhanna waxaa looga fadhiyaa inay ardayda soo dhaweeyaan sidii lagu xulgelin lahaa. Waxaan jecelahay in aan ka taabto mustaqbalka waxaan higsan doono insha allah. Mustaqbalka waxaan higsan doonaa waxa weeye in la xoojiyo hadda kulliyadaha jira, waa in la xoojiyaa maaragtay tayadooda, taasoo wasaaradda waxbarashadana aanu si fiican iyo wasiirkaba aan uga wada shaqayno, in la abuuro digriigii koowaad ma ahe digriigii labaad, in la abuuro mustaqbalka dhow oo arday post graduate ah la bilaabo. waxaa jirta oo iyadana loo baahayo baahi weyn loo qabaa si looga maarmo ardayda Arasiya laga soo qaadayo, Hargeysa laga soo qaadayo, in jaamacaddu ay boarding yeelato. Mustaqbalkana waxa weeye waa in jaamacadda boarding loo sameeyo. Hadaa la yidhaahdo waxaan jecelahay, iyadoo waqtiga aan soo koobayo, inaan jeediyo dardaaran. Dardaaranka waxaan la dardaarmayaa ardayda jaamacadda Timcade. Marka ugu horreysa ka qalanjabisay, waxaan idin leeyahay ilaahayna ka baqo marka hore, ilaahayna ku xidhnaada, xaqa waddankiisa idigu leeyahayna fahma, noqda dad muwaadiniina oo ka dheeraada saddexda shay waddankiina baabiiye ee qaafka ka wada kaca, ee qudhun iyo qabyaalad iyo qabiila, inaad kuwa la dagaalantaan oo micnihii aad ka dheeraataan ayaan idigu dardaaraya insha allah. Waxaan jecelahay inaan soo gabagabeeyo, waxaan ka hadlayaa baahiyaha jaamacadda. Baahiyaha jaamacaddu way ballaadhan yihiin, laakiinse waxaan jecelahay inaan baahiyaha u dhaafo. Waa hirgelinta laabka casriga ee ardayda sheegay ayaa horta ugu weyn, oo ardaydii laboratoriga dhiganaysay iyo ardaydii mirsiga dhiganaysay iyo ardaydii wixii saynis oo dhan laabka way u baahan yihiin. Laabkiina waynu haynaa, laakiinse sidii loo hirgelin lahaa insha allah ayaa macnihii mustaqbalka. Baahiyaha ugu weyna jaamacadda Timcade ay qabtaa waxa weeye waa sidii boarding loogu sameyn lahaa, oo aan hadda macnihii aan soo taabtay waxyaabaha kolley higsiga iyaga ay ka mid tahay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa inaanu rajaynayno inay mustaqbalka noqoto jaamacadda Timcade Soomaaliland oo dhan meeshii ugu horreysay journalistka wax lagu barana, taana waa rajaynaynaa. Waxaan jecelahay anigoo waqtiga ilaalinaya inaan khudbadeeda halkan soo gabagabeeyo. Waxaana jecelahay inaan maaragtay ardayda iyo waalidiintaba idhaahda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta micnihii waxa weeye farxad baad taagan tihiin, afar sano waxbarasho ah ayaad micnihii maanta aad soo qaadateen, oo maanta qalinjabinteedii aad wadaan idinka iyo waalidkiina iyo qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.